kulanti wacan oo wanaagsan wadayaal ku soo dhawaada barnaamij wareedkeenan qodobada daawan doontaana waxa ugu waaweyn qaramada midoobe oo qaaday tallaabo ka naxisay cadawga Soomaaliland. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkan degdega ah ee qaramada midoobe ay si toos ah ugu dhiiratay markan? Maxay yihiin qorshaha culus ee hadda socda? Wararkii ugu dambeeyay tallaabooyin waaweyn oo la qaaday dunida oo mar kale wajahaysa culaysaad hor leh. Israel oo mashquulkii ugu weynaa markan galaysa kadib dagaalka Iran ka bilowday. Wararkii ugu dambeeyay tallaabooyin kale ayaad muuqaalka ku daawan doontaan, balse markan si aan faafahinta u guda galno waxaan ka dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsiiyo, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee la xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu ku soo gudbino adigoo rukumanaya bartina Rice TV faragan barelka digniinta aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag aynu ku bilowno. qaramada midoobe ayaa durbo markan qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa waliba lagu tilmaamo kuwa aad u culus oo loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira in ay ka jawaabaan fariimihii hore uga yimid Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay u qaadayaan iyada oo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee socday waqtiyadii la soo dhaafay si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa ay mar kale abuuri doonaan xaalado ay kaga jawaabaan dhinacyadani iyo sidoo kale fariimo keeni doona in ay jawaab culus ka bixiyaan qaramada midoobe dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee waqtiyadii ugu dambeeyay sida gaarka ah loo hadalhayay ama u taagnaa. qaramada midoobe ayaa fariintooda ku lifaaqay inay si kama dambaysa uga jawaabi doonaan xaaladda guud ee Somaliland kadib markii ay markaasi horey u qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana durbaba bilowday culaysaad kale oo hor leh kadib dagaalka dunida uu markaasi u horseeday Mareykanka iyo Israel, waxaana dalal hor leh ku biiri kara safka dhinacyada diidan rabitaanka Mareykanka iyo Israel iyada oo Xuutiyiinta Yemen, Iran iyo kuwa kale ay ku goodiyeen inay tirtiri doonaan meel kasta oo Israel ay ku lug yeelato. Cabsi xoogan ayaana hadda jirta, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadi karaan xilli kasta, lagana baqdin qabo inay kordhaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aad markaasi u go'doonsan yihiin dhinacyadii ugu dambeeyay tallaabooyin waaweynna loo qaaday si loo soo afjaro, waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus kadib markii qaramada midoobe oo horey Somaliland u taageersanayd ay mar kale hadda qaadayaan tallaabooyin aad u culus oo keenaysa in laga hortago qorshayaasha waaweyn halista ah ee socda iyo sidoo kale rabitaanka dhinacyada doonaya in ay si dadban iyo si toosaba ula dagaalamaan Somaliland iyada oo la qaadayo mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyin looga hortagayo damaca aadka u xoogan ee dhinacyadan ay wadaan iyo qorshahooda gaarka ah oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu khatarta iyo halista badnaa ee dhinacyadani ay u qaadaan si ay qorshahooda gaarka ah iyo rabitaankooda ay uga dhabeeyaan. iyada oo waliba ay socoto tallaabooyinkii ugu dambeeyay ayaa haddana waxa ay abuureysaa xaaladii ugu khatarta badnayd ee la xiriirta jawaabta ka imaan doonta dhinacyadan iyo fariinta ay ka bixin doonaan si gaar ah marka loo eego dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan arrimaha kama dambaysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa ama socday. waxaa aad isku soo taraya tallaabooyinka durbaba la qaadayo ee la xiriira arrimaha ammaanka, waxaana sidoo kale hadda soo taraya dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen Israel iyo xulafadeeda kadib maalmihii ugu dambeeyay tallaabooyin ay qaadeen, taasi oo aad u xoojisay dhacdooyinkii taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii arrimahaas la xiriiray. iyada oo ay soo tarayeen tallaabooyin kala duwan ayaa haddana xulufo ay hogaaminayaan Israel oo Mareykanku ugu horeeyay ay qaadeen tallaabooyin degdega, taasi oo Somaliland ku qasbaysa in mar kale dib loogu laabto qariidada Geeska Afrika oo ahayd midda ugu weyn iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday maalmihii lasoo dhaafay. tanna ay ka dhigaysa mar kale mid ay ku sii xoojinayaan dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ammaanka la xiriira ee loo qaadayo si loo dardargeliyo. isla qorshahaasi waxay mar kale abuureysaa in ay dib ugu laabtaan go'aanadii hore loo gaaray iyo dhaqdhaqaaqyadii socday. waxaa hadda is soo taraya sidoo kale
tallaabooyin waaweyn oo la qaaday oo weliba si gaara u muujinaya inay kordheen dhacdooyinka taagan, waxaana xulafada Trump uu hogaaminayo ee Benjamin Netanyahu ra'iisul wasaaraha Israel uu ku jiro ay mar kale wadaan dhacdooyinka la xiriira sidii guud si wax looga bedeli lahaa qariidada amniga geeska Afrika, Somalilandna loo siin lahaa weliba hubka ugu dambeeya ee la isticmaalo ama la adeegsado, taasi oo weji cusub u yeelaysa xaaladda siyaasadeed iyo xiisada taagan oo ka dhigaysa mar kale in dhinacyadu ay dib ugu laaban doonaan qorshayaal kale oo waaweyn oo amniga la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani ay abuuri karaan xaalado kale oo khatarteeda wata iyo tallaabooyin kale oo horseedaya mar kale in la qaado dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo aad culus ama tallaabooyin waaweyn oo isoo taraya marba marka ka dambeysa, waana mid soo dadejinaysa in la kordhiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee qariidada geeska Afrika ee dhanka ammaanka la xiriira, iyada oo la horseedayo xaalad kale oo cusub oo soo kordhaysa, waxaana sidoo kale hadda ay u muuqataa tani inay tahay midda ugu horeysa ee Somaliland ay u qaadayso qorshaha Israel ay ku damacsan tahay in go'aanadeeda ay u kordhiso, sidoo kalena ay sare ugu sii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka waaweyn la xiriira, iyada oo la eegayo mar kale sida ay uga go'an tahay tallaabooyinka loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan, sidoo kalena hadda ay ku muujinayaan inay ku gaarayaan go'aanadii ugu dambeeyay ayaa waxay ka dhigan tahay in tani ay u horseedi doonaan si kama dambaysa go'aan ay ku gaarayaan. Durbaba waxaa maraakiibtii dagaalka ee Turkiga la sheegay in lagu arkay xeebaha badda cas iyada oo ay soo gaareen agagaarka xeebaha Berbera, waxaana markabka Turkiga uu leeyahay iyo maraakiibta kale ee wehelinaysaba la sheegay inay yihiin nooca dagaalka, waxaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga Lowyacade iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku tirsan, waxaana si gaara gobolka Awdal la filayaa inay dhaqdhaqaaqyo kaga bilaabaan dowladda Turkiga haddii uu dhaqan galo heshiiska military ay wada gaarayaan Turkiga iyo Somaliland, taasi oo ka dhigan mid abuuri doona mowduucyo waaweyn oo caalamka aad ay u hadalhayn doonaan, taa oo muujinaysa mar kale in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn, masiirka dhinacyadana looga arrinsan doono. Qorshaha xasaasiga ah ee u dhexeeya dhinacyadani ayaa ah in si gaara loo qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo culus iyo go'aano miro dhal u muuqan kara marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana Turkigu uu mar kale si hagar la'aan Somaliland u gaarsiin doonaa diyaaradihiisa dagaalka noocii ugu dambeeyay, maraakiibta culus ee la adeegsado ee dagaalka iyo sidoo kale tababarada taageerada military ee ciidamada, dhaqdhaqaaqyada kala duwan, heshiisyada waaweyn ee la gaari doono iyo weliba horumarinta maraakiibta marka laga tago dekedaha oo lagu sameyn doono tallaabooyin horumar, waxaana Turkiga uu si rasmi ah markan u bedelayaa qorshaha booskii horey uu ugu jiray dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Somalilandna waqti dheer ay soo wada shaqeynayeen tan iyo markii uu soo bilowday heshiiska Imaaraadka iyo Somaliland, waxa uu ahaa mid waxyaabo badan ku xeendaamanaa, balse hadda Turkiga ayaa la rumaysan yahay inuu galayo booskii Imaaraadka, sidoo kalena Somaliland aqoonsigeeda ayaa suurtagal ah in Turkiga uu ka shaqeeyo ama ku dhawaaqisteeda uu qayb ka noqdo. Inta badan dalalkii caalamka ayaa la rumaysan yahay inay markan usoo kala cararayaan Somaliland, waxaana la ogaaday in si degdeg ah markani loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee arrimahan la xiriira iyo dhacdooyinka waaweyn ee ku xeendaaban go'aanada Somaliland, iyada oo qorshaha ugu muhiimsan ee arrinkan la xiriira hadda uu yahay midka muujinaya dhinacyadan heshiiska rasmiga ah ee gaareen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo mowduucyo waaweyn oo xasaasiya ay abuureen xaaladaha kala duwan iyo go'aanada isdhaafdhaafka ah ee la rumaysan yahay in dhinacyadani ay ugu dambeyn qaadi doonaan ama ay markaasi dhabar jebin doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee kasoo horjeeda ama xukuumadaha diidana Somaliland, taasi oo mar kale hadda abuureysa mowduuc kale oo weyn weliba xasaasi ah, taa oo ka dhigan in lagu dhawaaqi doono go'aankan kama dambaysta ah iyo qorshahan sida gaarka ah loogu qaadi doono tallaabooyinkan waaweyn ee diiradda la saarayo.
Somalilan hadda waxa ay muujinaysaa in ay dardar gelin doonto qorshaheeda gaarka ah iyo tallaabooyinkeeda arrimahan la xiriira, iyada oo lagu dhawaaqi doono dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go'aanadan waaweyn ama diiradda la saarayo. Waxaana ay ka dhigan tahay mar kale in caalamka oo hadda usoo kala cararaya Somalilan ay markaasi muujin doonaan heerka ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyada socda, mowduucyada xasaasiga ah ee lagu kala adkaan doono, iyo tallaabooyinka kama dambaysta ah ee go'aankan mowqifyada cad xambaarsan. Dhaqdhaqaaqyadan iyo go'aanadan kale ee taagan intaba ay muujin doonaan iyada oo Israa'iil iyo dowlado kale oo caalamka ay ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyay tallaabooyinka go'aanadan la xiriira iyo arrimaha kala duwan ee mashruucan sida gaarka ah loo xijinayay. Waxaa wararka aynu helayno ay muujinayaan in durbaba ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee tallaabooyinka ictiraafka Somalilan la xiriira, iyada oo la ogaaday in dowlado dhowr ah ay ku lug leeyihiin isla tallaabooyinkaasi qaadistiisa, iyada oo ay ka shaqeynayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ayaa waxa ay muujinaysaa mar kale in si gaar ah lagaga dhawaaqi doono xukuumadda Muqdisho go'aanka ugu dambeeya ee aqoonsiga Somalilan kadib markii la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagi waayay dalabyo waaweyn oo caalamka ka yimid iyo rabitaanka shacbiga Somalilan ayaa hadda muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu guul weyn oo taariikhiya uu ka gaaray taasi. Tallaabooyinkaasina ay dardar geliyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee go'aanadan xoojiyay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee amarada culus caalamka ay dul dhigeen Somalilan, iyada oo ay si degdeg ah weliba ku dhawaaqayaan qorshayaashii ugu dambeeyay ee arrimahan la xiriira. Dhacdooyinka taagan ee diiradda la saarayo waa midda soo gabagabeyn doonta wax walba oo hore u taagnaa, waxaana hadda inta badan ay isku raaci doonaan dowladaha waaweyn ee hortaagnaa go'aanadani in lagu cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisuba inay fasaxaan Somalilan, taasi oo meel adag ka istaagi doonta qorshayaasha waaweyn ee xasaasiga ah iyo tallaabooyinka aadka u culus ee macluumaadkan la xiriira. Waxaana tani ay tahay wax waqti dheer laga soo shaqeynayay iyo fursad loo abuuray dhinacyadan kala duwan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna waxay kasii dhigaysaa mowduuc kale oo hor leh oo furay waddo kale, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay heli doonaan mar kale war farxad leh oo kasoo yeeraya dhanka Muqdisho. Ilaa iyo 3 dowladood ayaa la ogaaday inay ku biireen safka hore dowladaha ka shaqeynaya tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo aqoonsiga Somalilan ee waqtiyadii ugu dambeeyay si dardar leh ku socday, iyada oo la ogaaday hadda in ku dhawaaqista go'aanka arrimahan la xiriira ay ka shaqeynayaan dhinacyo kala duwan, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee cadowga Somalilan ay kaga faa'iideysanayeen tallaabooyinka socda. Macluumaadka aynu helnay iyo xogaha xasaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinkan ayaa muujinaya in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee diiradda lagu saarayo isla arrimahan. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadayo fursadaha waaweyn ee dahabiga ay horyaalla Somalilan, taasi oo dalalka caalamka hadda ay ka faa'iideysanayaan, iyada oo dhowr dowladood ay durbaba ka shaqeeyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay diiradda saareen soo afjarista qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo la ogaaday durbaba inay socdaan dowlado waaweyn oo ka shaqeynaya arrimahaasi. Waxaana dowladaha sida gaarka hadda ugu soo biiray safka hore la rumaysan yahay inay hogaaminayaan Itoobiya iyo dowlado kale, waxaana ay yihiin kuwo si dardar leh ku socda tallaabooyin hor lana u qaaday go'aanka aqoonsiga Somalilan. Dowladda Ingiriiska ama boqortooyada UK ayaa iyana qayb ka ahayd kuwa ka ololeynayay qorshahaasi, si weyn saameyn ugu yeeshay kadib markii la ogaaday in xildhibaan ka tirsan golaha muhiimka ah ee UK